بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى شعب نور شعب نور باروت برحن وشعب السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحان ربا درين كي انا الموجيه وحيالها الدلكين مكدعية مركة كوباد وحان اوها المليين يا مدحوين فرماجي حكومة الصوماليات talaabada ay ka qaadeen maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku rafaasay dunida dacalladeeda xabsiyada ay ka soo daayeen waan ugu hambalyeynayaa. Hambalyada labaad waxaan u dareeyaa baarlamaanka labadiisa aqal oo isku waafaqay shirkadda xun inay waddanka ka mamnuucaan DD Wall. Waa arrin aad u qiimo badan labada talaaboba, isagoo laba talaabo oo dhexgal la qaaday. waxaa haddana qof walba oo Soomaaliya runtii qalbiga ka xanuujiyey baarlamaankii oo hadda la furay oo la rabay waxyaalaha badan ay hor yaalleen maslaxada ummadda inay wax ka qabtaan. isla markiiba la yiri mooshinadii baa bilowday. awalna waxaan maqlaynay mooshinna ayaa soo socda. waa wax runtii lagana naxo lagana xishoodo. mooshinku markii uu dan ku salaysan yahay iyo saxitaan uu fiican yahay, laakiin mooshin dana shaqsi ah wata, ficiltana ah, iska takhallus ah, waxaa weeye ma fiicna. waa arrin diinta iyo dalka iyo ummaddan dhibaataysan aan maslaxo u ahayn. miyaynu arki la'nahay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysata dunida dacalladeed? kuwa oonka iyo gaajada u dhimanaya abaaruhu hayaan, kuwa cudurradu laynayaan, kuwa badaha Liibiya ku dhimanaya, kuwa saxaraha ku dhimanaya, mayna daw ahayn sharaftii Soomaaliyeed inaynu baadi goobno? goormaynu noqon dad diin lahoo Ilaahay ka baqo? goormaynu noqon qeenmaynu noqon dad ummadooda u diyaar naxo oo damiirna? goormaynu noqon? runtii Ilaahay baan ka rajaynaynaa sida sawaabka inuu ina waafajiyo. waxyaalahan maanta taagan mooshinada iyo waxaan la sheegayo aniga aragtidaydu waxaa weeye saad awalna ii taqiineen war walaalayaal inaga daaya, war aan dhaqaaqno horey u soconno, war waddan caadi ama nihi waddankii dagaal baa ka socda, 30 sano ku dhowaad buu burbursan yahay, war duruuf gaaray u baahan tahay, caqli gaaray u baahan tahay, sidii dad darabsan oo iska ciyaaraya inaynu maalinba mooshin iyo khilaaf. war qofkii khilaaf keenoo waxaad ogaataa Soomaali inay sida sii ahaatay inaad rabtid, shabaab inuu guulaysta inaad rabtid, waddanku dhibku inuu ku dheeraado inaad rabtid. sidaasay noqon haddaad rabtid iyo haddayn sidan caqli kaa tahayba, laakiin way iska noqonaysaa. waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intaana taanihin baarlamaanka, waxaan u gudbinayaa warwalaalayaal war inaga daaya mooshinka nooc uu yahay iyo cid laga keenay war mooshinka uubana dhibi. mooshinka naga daaya qadaayaadka hortiina yaalla maslaxada ummadda taa ka hadla. sidaas waa sida aan ku talinay jacayl. hadday dhici weydo oo la yiraahdo mooshin baa laga keenay ama xukuumad laga keenay ama cid kale laga keenay oo wareerkii iska daba wareegii hala galo iyo in horey loo socdo hala diido, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo si fiican ii maqal, Ilaahay dad buu inaga dhigay, dad nool baynu nahay. warwalaalayaal, waan diidno waddanka shacabka wax ka sarreeya ma leh. baarlamaanadan inagaa dooranay, maamulka iyo madaxda oo dhan inagaa dooranay. sidaan rabna hadday u socon waayaan, hadday ciyaarta inaga dayn waayaan iyo danaysiga, aan dhahno maya ma yeelayn. waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, weliba 17 degmo ee Muqdisho aan ballan lahayn, waxaan idinku baaqayaa marna inaynaan yeelin in mooshin iyo wareer saacadda layna geliyo. maalintaad maqashaan mooshin dhabaa la keenay, waxaa hadda jira waan ogah. sida ugu dhaqsiyaha badan haddaan arrintaa loo joojinin, gacanta in la isqabsado iyo dib u heshiisiinna lagu dhammaynin, oo waxaas uu sii socdo
انتنا بهذا عيب يجب ان اقول فلانه وحان لا هي وحان بلا قادينا شعب الصوماليه هدان هي علوم ديسي كل وقت ان دعم برك قبلنا ان قف كي جوك سواي ان لا نه ور نغدا يا وحا يدي المستور تجريس ور نغدا يا شعب الصوماليه ديار هذا هذو واحد يصير صعدنا برنامج نوصل هذا بحينا ما يلينا لنا إدي إسسوا تكتوي لقى هرتم هذا وين سك قوانيننا وحنا جودهان دارهم جدنا يا دولة الصومالية أريما هم نجاي على ذيك مشغولين وحنا حابد مودا إن شباب الله شقينا يا بد مودا أريما هم نجاي على ذيك شباب مشغولين دنت جود دلك يا على ذيك مشغولين موشين قفكي كان انا وحاني جاك قبا ارسلوا انه كوب حدانه شعب كصومالي هدان هم مايا لين هم مايا موشين مايا دانيستم مايا ديمن دابي ابور مايا والمي لين ولله هيك عبصر وردم كان نقداي بلان الهي وحان كوب قلي نسان هرب او كوب قلي هدان وحال لجوجيني هنا نسوس وبحي انه شعب كي صومالي هدان هاي ان انا دنت انا ذكرت الشنين تاسان بلان قادينا انت تاسان ربا كلمة ديدي انا نقصى اروريو وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.